xilka qaadista maalintii 5 ee qaar ka mid ah baarlamaanka khaatumo ay xilka kaga qaadeen madaxweyne Cali Khaliif Galeed ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay si weyn u soo dhaweeyeen xilka qaadistaasi iyagoo ugu hambalyeeyay baarlamaanka khaatumo sida wanaagsan ay ugu hiliyeen shacabkooda waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood arrimahaasi ka hadlaya xilka qaadistii taariikhiga ah ee shalay ka dhacay aha gobolka ayn gaar ahaan caasimadda Sabuu Hoole aad baan u soo dhaweynaynaa baarlamankii maaha kulanka emergency-ga ay ku yeeshay ee xilka xayuntu ku sameeyay mudane Cali Khaliif waayo Cali Khaliif cadaaladiisa waa ninkaa geysay oo kala heelinaya muxuu ahaa iyo Cabdi Cagalule muxuu ahaa geysay wixii Sabuu Hoole aan weerarayaa wax booliisiisa kama bixin Cabdi Cagalulena wixii xilka xayuntu lagu sameeyo ee shacabku waxa uu leenahay Cali Khaliif iyo Cagalule cadaaladda waxaan halkan weeyaan hambalyada bogaadada laga diraya baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatum State of Somalia kuwaas oo sameeyay tallaabo fiican oo dan u ah shacabka reer Khaatumo kadib markii ay ka qaadeen xilkii madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galeed kaas oo waxa weeyaan hanayn kari waayo hoggaaminta dadkan iyo kalsoonidoodaba waxaad ogtihiin Cali Khaliif Galeed maalinta iyo maalintii uu ku soo biiray masiirka iyo talada ummada reer Khaatumo waxa weeyaan deegaanadooda si faraha uga sii baxayeen maalin walba tuutayaa inay waxa weeyaan ay la wareegayeen Soomaalidan ama cid kale la wareegayeen waxaanu leenahay annagoo haddaan nahay shacabka reer Laascaanood waxaan aad u soo dhaweynaynaa tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen baarlamaanku sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa waxa weeyaan madaxweynaha si hay'aha madaxweynaha Cabdul Cagalule anu arkaa xilka qaadista uu ku sameeyey Cagalule waa madaxweynihii mustaqbalka waana soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay waa nin dhalinyara waa nin uu kala wax badan qabtay waa nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay dadka Khaatumo waxaanu leenahay ku soo dhawow waxa weeye ninkaasi waa nin wax u kara laakiin odaga Cali Khaliif Galeed waa nin meeshuna aadaya bisha xoolaha meesha uu mir daraara ninkaasi waxa weeye nin laisku hadlayn karo Khaatumona masiirkeeda hayn kara maaha annagu waa dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood waxaan iskarab taaganaa oo taageeranaa madaxweynaha cusub Cabdi Cagalule taas oo beryahanba uu Cali Khaliif ku jihaaday ninkii u dhiibay maamulkii loo dhiibay taladiisa taasoo iminka keentay inuu Cali hoggaan xumo iyo nidaam xumo ku soo kordhiyo maamulka waxaan odhanaa dhalinyarada reer Laascaanood ee reer Khaatumo aad iyo aad u taageeranaa madaxweynaha xubinkii hore ahna hadda siyaasiyaha madaxweynaha waxaan leenahay soo dhow madaxweyne waxaan leenahay dadka Khaatumo wartashada waxaan leenahay isu soo dhaweeya maanta waxaan badiyeynayaa waa maalin taariikhiya waa maalin dhashay taariikhda adduunka ama dowladaha sidii maanaha waxa ku deetay Khaatumo dowladdii Puntland ee sida cad dowladda u riday waxaa dhacday cadaalad waxaa dhacday kalsooni waxaa dhacday isku tiirsanaan waxaa dhacday midnimo Khaatumo maanta muuqato iftiintay waa qorax soo baxday dad baa wax ka shaqeeya markay danta ummadda ay loo dhaqaaqo reer reer baa la doorta iyo reer reer baa halkan laga soo eryaday reer reer maanta ma jiraan masiirkii ummadda maanta la raadinaya warmaha reerina Cagalule oo nin Khaatumo u gowracan waxaan leenahay ha guuleysato ha midowdo madasha wada hadalkana waa mid loo siman yahay qaranimada ummadda Soomaaliyeed ta Soomaaliland ta Khaatumo meel baynu isugu wadaynaadi alagma ta Cali kursiga Cali saaka uu waayey hay-adda xagga baashu deemdaa waxaad moodaa shalay xilka qaadin Cali Khaliifa iscaal silaada inta la yaado cirro waxaad moodaa kursiga Cali Khaliif inuu macaa baarlamaanka Soomaaliland dalkii dadka waayay ummada reer lumahantay masiirkoodii in halkaan ma ka soo cagaaray waxaan soo dhaweynaynaa taariikhda 2012-ka ee uu ku talaabsaday ninkii leedahay Cabdi Cagalule wa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray Somali News TV Laascaanood.